xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa sadan mooto oo casri ah oo ku shaqeyn doona korontada leerka ku wareejiyay sadan xubnood oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaana ka soo qayb galay madashaasi wasiirka xafiiska madaxweynaha Xasan Maxamed iyo sidoo kale wasiirka xafiiska arrimaha bulshada Maxamed Faarax Faaluug ugu horeyna wasiirka xafiiska arrimaha bulshada dawladda deegaanka Soomaalida Maxamed Faarax Faaluug oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba lagaga taageerayo dhinacyada gaadiidka ay ku socdaan maxaa maanta farxadnu ah inaan halkan joogno oo aan ku qaybinayno sodon mooto bajaaj oo loogu talagalay dadka naafada sodonka mooto bajaaj oo markii ugu horeysay ee deegaanka laga qaybiya hadda kor waxaa xabiis ku qaybin jiray wheelchair ama gaadhi curyaan wax loo yaqaano oo aad u yar tani mooto weeyaan waxaan u qaybinaynaa saaka halkan fadhiya oo intooda badan dadka aan ku soo xulnay dhammaan degmooyinka qaybaha kala duwan ee gobollada ayaan kasoo kala xulnay waxay u badan yihiin macalimiinta dugsiyada macalimiinta qur-aanka dugsiyada kala duwan ee dowliga jaamacadaha ardayda bay u badan yihiin waxa weeye dhiirigelin bay u tahay in ardayga la dhiirigeliyo in macalimiinta la dhiirigeliyo waxaa nagala soo qabgalay wasiirka xafiiska madaxweynaha mudane xasan baa nagala soo qabgalay saa daraaddeed waa arrin farxada weeye insha allah waan sii xoojin doonaa haddii laydmo dadka xoogsanaya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo naafanimadu ma ahan lixaadka waxa weeye waa maskaxda weeye qofkan shaqaysanin baa naafa qofka hadduu shaqaysanayo naafa maaha saa daraaddeed waxaan u dhiirigelinaynaa dhammaan degmooyinkeena kala duwani inay qabsadaan oo qorshaha ku darsadaan maadaama ay kharash badan ayna ahayn sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba inay hawshan ka qayb qaataan waa mahadsantihiin waa kuwa qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo iyaguna dhankooda uga mahadsanfainamaashkurulinafsi marka ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa mahad iskale maasha allah ayaan leeyahay runtii aad ayay maxaan ku dhahaa madaxda xafiiska arrimaha bulshadu ayay u kuur galeen maxaan ku dhahdaa dadaal badan iyo dheeraadna ugu bixiyeen maxaan ku dhahdaa ugu horreeya wasiirka arrimaha bulshada mudane maxamed faarax faaluug oo ku magan dheer jimcale iyo wasiir ku-xigeenka maxamed axmed xirsi iyo runtii agaasinka disabilityga cusub ee imanka la keenay runtii daraasaad badan ayay sameeyeen waxayna ogaadeen dadka naafada ah in ana maxaan ku dhahaa wiilshar uuna waxba u taraynin wiilsharka ayaa la qaybin jiray berigii hore sanadkan intii ka horreysay runtii wiilsharkuna wuxuu ahaaba curyaamin buuba ahaaba qofka naafada ah wuxuu u baahnaa gaadhi noocan oo kale ah oo meeshuu doono ku gaari kara maanta aanu curyaan mihi qofkii laxaadka qabay aniga ayaa ka warad badan maanta sababtoo ah isagoo cadceeda taagan aanu dhaafayaa laakiin berigii hore anoo cadceeda taagan dhiidku labadaa iga dhacayo ayuu baajaajkuna i dhaafi jiray dadkuna iska kayaag mari jireen marka wallaahi waxay sameeyeen arrin lagu farxo iska daayay aan lagu aragba geeska afrika iyo maxaan ku dhaha madaxda caalamka waxay qabteen shaqo wanaagsan aad ayay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay wasiirka arrimaha bulshada mudane maxamed faarax iyo kabinetkiisa aad ayay u mahadsan yihiin waxayna u baahan yihiin runtii in la garab galo oo ayaa garab gelaya runtii dowladda waxaan uga baahannahay mudane mustafe maxamed cumar madaxweynahaga qaaliga ah iyo kabinetkiisaba runtii iyaga laftirkoogu way ku lug leeyihiin oo iyagaabada sababayba laakiin waxaan uga baahannahay inay noo soo biiriyaan si ay sanadka dambe intan maantana la siiyey ay uga sii badato oo dadka naafada ee deegaanka ku nool ay istareex ugu noolaadaan meel kasta oo ay doonaanna ay gaadhaan sidaam cabdixarago wararka telefishinka star jigjiga hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.